guud ahaanba gobolka saaxil ayaa maanta si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, waxaana imtixaankaasi u fadhiistay 1,503 arday. Degmada Shiikh oo ka mid a gobolka saaxil ayaa iyaduna ka mid ahayd goobaha imtixaankaasi laga daafuray. Maamulka degmada Shiikh ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen dugsiyada uu ka bilaabmay imtixaankaasi shahaadiga ahaa. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Shiikh iyo sidoo kale qaar ka mid a subarfaysarada imtixaankaasi siday. Way wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh, waxaanay ardayda imtixaankaasi fadhiisanaysa ay kula dardaarmeen. taariikhdan waxaa ku beegantay 11/6/2022 degmada Shiikh waxaa 9 goobood baa imtixaanka looga fadhiistay degmada intay xukunto. 9 goobood ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan tiro isleeg sanadka, waa sanadkii koowaad ee tirada ardayda isleegkaato dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. 244 arday dugsiyada sare u fadhiyaan saaka imtixaanka, 244 dugsiyada dhexe ama fasalka 8-aad bay u fadhiyaan. Degmada oo dhan markaan isku daro waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa si habsami uu degmada uga wada socdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo xafiis imtixaanaadkan kasoo qayb qaatay, hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay xafiiska imtixaanaadka, hadday tahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka oo dhan, gaar ahaan degmada Shiikh oo ilaa bilowgii nala joogay saaka waftigaa uu hogaaminayay maayarkii meer ku-xigeenka iyo xildhibaanada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. waxaan waa bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare form 4 iyo 8-aadka iyo 4-aadkaba, kaasuu maanta ku bilaabmay si habsami ah oo si aad u wanaagsan. waxaan ardayda kula dardaamayaa xagga qishka inay iska ilaaliyaan. ardaydana waxaan ku waanineyna war qishka un iska ilaaliya, qishku kalsoonidu lumiyaa. in badan baynu imtixaan soo wada gelayn, kelmadaad qishtaa 7 kelmadood aad fahansan tahay ayay ku ilowsiinaysaa, wax alaalixi ku daraysa male. waxaa ka socday degmada oo dhan guud ahaan iyo dalka oo dhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada 8-aad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada 4-aad ee dugsiga sare. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Shiikh Maxamed Faarax iyo sidoo kale maayarka degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali. waxaanay ardayda halkaasi imtixaanka u fadhiisatay ay kula dardaarmeen inay ka fooshignaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya imtixaanaadkoodaasi. waxaynu dhammaan ducada la wadaagaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga u bilaabmay ee dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu leenahay Ilaahay dhammaantiin ha idin fududeeyo, Ilaahayna natiijada ka soo baxda mid aynu ku wada faraxnaa ka dhigo. gaar ahaan ardayda gobolka u gashay, gobolka Saaxil iyo degmada Shiikhba si gaar ah ayaynu ugu ducaynaynaa, waana idinla garab joognaa runtii duco. hawsha natiijada iyo risaltiga noo soo baxana waa idinla leenahay, garabkiinaanu taagannahay. kolley idinku imtixaanka gelaysaan oo qalinka ku gelaysaan, annaguna ducadaanu idiin soomaysayna haddii Ilaahay dhaahdo. waxaa guud ahaan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland. guud ahaan imtixaanka waxaa fadhiistay qaranka tirakoodu waa 4,000 oo arday. gaar ahaan degmada Shiikh oo aan masuulkanahayna waxaa fadhiistay 1,500 oo arday. saaka ayaan si rasmi ah uga daahfurnay imtixaankaas degmada Shiikh. guud ahaan Shiikh waxaa lagu gelayaa 9 goobood, caasimada degmada Shiikh gudaheedna waxay u geliyaan 3 goobood oo secondary ah iyo 1 goob oo dugsiga hoose dhexa. runtii si habsami loo maanta bilaabmay, waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala ardaydaas guul baan u rajeynayaa guud ahaan reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil guul baan u rajeynayaa insha allah inay sanadkan sidii caadada u ahayd ay kaalmaha hore kusoo baxaan insha allahu tacaala. waxaan runtii dambada hambalyaa u diraya wasaaradda waxbarashada oo xil iska saartay arrintaas inuu qabsamo imtixaankaasi. waxaan u dardaarmaynaa ardayda qishku waxba lagama faa'iido, isku kalsooni muujiya. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Shiikh. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.